isu soobax eebbe raxmadiisa lagu weydiisanayo dembi dhaafna lagu codsanayo ayaa habeenkii xalay oo taariikhdu ku beegnayd 7-da bisha 8-aad sannada 2017 ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleed Hirshabeelle kadib markii ay bisha dhinac ka madoobaatay. Dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa isugu soo baxay bannaanka, waxaana ay ku dhawaaqayeen kelimado ay ka mid ahaayeen laa ilaaha ila allah, yaa qaafiru qaafu rabbakum, yaa muslimiin. sidii waaye bisha cabada waa la qabsaday, annagana waa dadaalnay, dadaalkayni waa ka soo baxnay. ilaahay khayrkii zaadi taqwa ilaah nagu wada aadiyo. meel kasta waa laga soo baxay. horseedkuma buulo, makiinakuma burna, maa wax laskula tima laha. jannada sii hadda isku kulun sida ilaah iska kulmiyo. waalidiintaana iyo waalidiintii dhimata dhammaadna, maa macla nabiyaalka nan ilaah oo naxariisto, unugi ilaah oo naxariisto. insha allah hadda waa nala deeyey bishii ogaanta ahayd, wadadaad waa gaftii, waana jirati. ilaahay ha toosiyo, annaga ilaahna toosiyo, ilmaha, waalidiinta, dhammaantayna, ninkii qaloocan, ninkii toosan, ilaahay khayrka agtana soo dhigo. foolxumada iyo dhibka iska dhaafno, zinada wacnagaa iska dhaafo, shuqubka cabira iska dhaafno, fatasawudu fayna khayr zaadi taqwa, ilaahay ha ku dadaalno. allahuma taqabal salaatada, wasiyaamanaa, sujuudanaa, warukuucanaa, birahmatka ya raxmaan raxiimiin, rabbana atina fi dunya xasana بالآخر عسنا وقنا على النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا بحق رب العالمين. لا اله الا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وحن اصوب بحني bisha oo la qabsaday oo wadadeeda gaftay, ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bisha noo hagaajiyo oo caafimaad siiyo oo sideedii ku soo celiyo. ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha inuu ilaahay noo deeyo caawa. waa aragnaa saa usoo wada baxnay, ilaahay waa noo jeedaa dhammaanteen, ilaahay waa mudcad oo inuu dhibayay, ilaahay waa عبد الشكور شاشة أفريقيا كايبل تي في جوهر.